بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مانتا وحن جوغا عرقابو وحن وردي لله ايا هلك نغو سوكر لي وحن مغليا او ان دغه ايغا كوسو دعايا ددان وحبا غلبسن او مساكينا او صوماليات او اسلاما او شرف له او مصلينا ان لغا سارايو ودنكا oo maxay ahaytay dhulkoodii hooyo ah in laga saaro ayaanu maqleynaa, maamulkaanu ka maqleynaa, dad leh la saaro shacabka aan maqleynaa. Waxaas waxa weeyaan waa dhibaato. Waxaanu aragnay wixii lagu sameeyay dadkii masaakiinta ahaa ee la sacaanood laga raray, ee la dulmiyey dumarka, caruurta, dadkii baacunshalka, dad Soomaaliyeed oo waddankoodii yimi ayaa la tarxiilay. Waa arrin uguba oo adduunka u uguba. Waxaana waxa lagala xisaabtamayaa maamulka jira ayaa Ilaahay kala xisaabtamayaa. Waxaana leenahay dowladda Soomaaliland arrinkaas ka fursato hana ka noqoto. Haddii kuwii la sacanood ay saartay cergaabo ha nabadgeliso. Dadka cergaabo waa dad goba, waa dad sharaf leh, waa dad qaadhaankana la bixiya, waa dad masaajidada camira, waa dad iimaan leh, waa dad guryaha kiraysta, waa dad dhaqaale bixiya. Dadkaas dee haddii la doonayo sharaf iyo wanaag dadka ha la daayo, amnigana dhibaato kuma hayaan. Waa dad xor ah. Amniga dad Soomaaliyeed oo kaloo reer cargaaba baa dhibaato ku haya. Kuwaas maxay tahay hal la qabto. Taas waa qodob. Waxaan kaloo sheegayaa Hargeysa Burco Boorame waxa ka buuxda Oromo quluntay oo ah maxay ahaytay dad liita oo uskag badan oo gaala ah oo aan islaam ahayn oo masaajidada hor fadhiya oo dawarsanaya oo raashinka hambada ah jawaana ku gurta baa guri walba idii jooga oo dawarsada oo magaalada nadaafad darro iyo xaar iyo qulun ku soo kordhiyey iyo xashiishad iyo basaasnimo iyo qulun adal kuwa saara kuwaasaa waddanka u baahnayn. Kuwan laakiin waxa weeyaan dad Soomaaliyeed. Goor baynu xabashi heshiinay oo heshiis galay, maxay naga dhexeeya xabashi? Soomaalilayna u eryayna maynaan ahayn dad Soomaaliyeed. Adeer maamulkii haddaynu kala baxnay, dee dadka Soomaaliyeed yaan lagu tacdiil oo yaan la dembiyo waaweyn ha loo soo jiidina? Reer Soomaalilandu dembiyo waaweyn oo aanan qaadi karin oo aanan adduunka meelo u mari karin oonu ku ceeboobayno ha loo soo jeedina? Reer Lascaanood waxaa lagu sameeyey, waxay sameeyeen oo ogolaadeen iyanoo wax khalada inay ka dhiiliyaan bahid. Anagu reer cargaabo ahaan waa arrinkaas dadka reer cargaabo ma yeelayaan. Waxaanu rabnaa inaan dadkaasu iska joogaan ammaan haddii ay ammaanka wax yeelayaan. Annagaa sheegi lahayn bil hore adeerayaal, annaga ammaan ka shaqeyna. Taasuna waa qodob waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharafta leh ummadda reer Soomaaliland inuu arrinkaas joojiyo oo sharafteeni soo celiyo, nidaamkeeni soo celiyo. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Sanaag, Salamaan Ducale Ubaxle. Limbilay soo ka horreeyey muu iman cargaabo taliye fiican wey, waa taliye amniga surgay, waa taliye cashuurtii baabuurtii cashuurta ee qoryaha sidatay khamrigii xashiishadii, waa taliyaha keliya joojiyaan cargaabo la soo geli kale. Gaari bilaan nambari ma soo geli karo, gaari aan la ogeyn kama bixi karo, mana soo geli karo. Adeer ninka caynkaasa taliye ka horreeyey muu jirin. Haddii aad bedeshaan yaa keenaysaan meesha, mayna baabadaa doonaysaan? Waxaan ka codsan lahaa taliyaha ciidanka booliska Sanqadhi ninkaas loodaa Maxamed Aadan Sanqadhi dabagale. Taliya ninkaas iska daa, annagaa rabnaa. Waa reer Sanaag, waa nin wax la taray. Kun aan waxba talin ma keenteen, waana rabin baa naga bedeli weydan kumanaan jeer. Dee ninkaas ha la daayo, macla samayn mayso. Balasaab habar jecla baanu keennay oo taliyaha booliiska wax tarka waa habar jecla nimaanu bedelaynaa. Wax sharafa maaha, waana burburaya booliisku. Waad la arki doontaa haddii aad bedesho ninka dhibaatada kaaga timaada cargaabo. Taliya waad arki doontaa cidda kugula talisayna cid booliiska Soomaaliland sharaf iyo wanaag u haysa maaha, cid Sanaag rabta maaha.
qabyaalad baa lagu bedelayaa saasaanu maqalnay. Haddii ay jirto ha laga noqdo leh.